قال جعفر ابن محمد وحي لشيخ الليراد عجبت وحان لي يا بوري لمن بلي بأربع كيف يقفل عن أربع نين أفر الرموض لغو انتحامي أفر الرموض سيئوه المامكرة أفر الرموض هذه لغو انتحامه ويكوكو دعان وحال لدونا يا أفر تا الرموضين هذه المامين وكذا من بلي نينكي لغو امتحامه بالغم مرك كيف الله يقول سيدابون أو أرنين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين مرك مركي كقبطون آيات دا كورد لا إله لا معبود بحق إلا أنت دعاء يونس بن متى سوما اسمه أعلم كابل وشيك سيدا حديدة كسا أررتي إلهي بو كبري وهو في بطن الحوت أسوى كلونك على وجهي سكجر سدح مكدب كجري بادي ظلمة الليل هي ظلمة البحر هي ظلمة البطن سدح ذا مكدب كجري سدح ذا مكدب أحد هذا يعني هبينك مكدب يسي هي بيه بطن هي كلونك على وجهي سأسوى كسي جرو سدح ذا مكدب أحد هذا كرنا واقي لا إله إلا أنت معبود حق لو عابد مجر الا انت هذه مويان سبحانك تنزيها بالك كوسوناد اني انا كنت من الظالمين الهي وحن كم داي كو ظالمين تاو امر لا ام بو نبي يونس بحي سوما قونكي سي مركي رومي وايين ايو حناقه عذاب بايدين ايمان ايبو عذاب كي با يرداه وحناقه دون بو اسكرح دونت نضبي عدد وحي اهيد وقت اي نينكي نين ادون سيدكي سي كسو دونتي حدو سو فولو ما سكونيس وي عيريس دونت doonti markii la foolay inbay waxay bilowday warkaas war maxaan ugu dhacayaan ugu jiro aan isbaarnaali aan qori ridano nin adoonkiisa sayidkiisa kasoo dhuntay oo aan la soo idmin baa nagu jire aan qori ridano markii la qurcaystay oo nabiga ku dhacay sayid ilaahay buu amarkiisa kuma soo bixin markaa man dhaqaaqin kuma soo dhaqaan way waa markaa waxa la isku raacay nin alla ninkii qorigu ku dhaco oo idan laan soo fuulay doonta waa in badal lagu tuur bas hor iyo daboon baa la qabtay oo badi waa lagu tuuray de markii ma kalluunki ilaahay ugu talagalay oo sida afka u kala hayo qalam waa laqay markaas oo aayadan halkaanu markaa wardigaanu say laa ilaaha illaa anta subhaanak innii kuntu min adh-dhaalimiin markaa nin alla ninkii murugtiisa ilaahay baa faayiday soomaa kalluunki waa laga soo tuuray badda xeebteeda lagu soo riday halkii wuxuu ogaa yacni ku noolaaday markii kadibna ummadiisa baa mar labaadii uu ku noqday markaa kadib baa waxaa rumaysay mi'ata alfin ow yaziiduun baa ilaahay leh بقول كن يكسي بدن بارعدي او مديا ومن نقط مركا النبي عليه الصلاه والسلام واكي مركي لا لهد لي وفصبر كما صبر اولو العزم ولا تكن كصاحب الحوت بالهي سيده ددك اولو العزم الرسول شان اولو العزم قال الى هذه الرسول اوقف لي بدن سي اصبرين او كلا اصبر ولا تكن كصاحب الحوت منك ما لهي وصاحبك كلا نقن يونس بن متى هدقدقن بالهي مركا وياهي marka nin alla ninkii murug ay ku dhacdo see u hilmaami karaa buu leeyahay sheekh maxamed bin yaani jaafar bin maxamed leeyahay aayadan way wallahu ta'ala yaqul ilahi ba wuxuu leeyahay fastajabna lahu wanajaynahu min alghammi wa kadhalika nunjil mu'minin marka aayada markaad aqriso balanqaadka dambe dib lagu balanqaaday ee lagu yabo hay fiiri markay murug ku qabatabo laa ilaaha illa anta subhaanaka innii kuntu min adh-dhaalimiin sidaa dheh hayalay markaas waxaad rajaynaysaa oo sugaysaa ballanqaadka ilaahay ilaahay baa wuxuu yidhi fastajabna lahu nabi yuunus waan ajiibnay wanajaynaahu mugdigii iyo meesha khatartaydu ku jiray baan ka badbaadinay min alqami murugtii baan ka badbaadinay wa kadalika nunji almu'miniin mu'miniinta rasaahum baan u badbaadinaynaa markay dhibaato qabato ilaahay leh marka hadday murug ku qabato seed u hilmaami kartaa aayadan ha hilmaamin buu ku leeyy waman khaafa shay'an shay ninkii ka cabsado cabsi markay ku qabato meel khatara aad gashana كيف الله يقول سيدابو سأو أرنين أوه المامي حسبنا الله هو نعم الوكيل سيدابنا ترادو حسبنا كافقا نو الله إلهي ويهو نعم الوكيل مثل ثلاثة أرتنا سيوم بأو نعم بدا والله تعالى يقول إلهي باو حليه فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء بإلهي لي يا مركا النبي يا أصحابتي عليه الصلاة والسلام يا أصحابتي سي النبي يا أصحابتي سي أيقو ير markii cadawgii lagu cabsi geliyey oo ayagoo fara badan oo yacni waxayna tabar u haynin baa idinku soo duulaya markii la yidhi maxay yidhaahdeen ay yacni xasbuna allah wa nicma alwakiil xasbuna allah kaafiga anagu allahu ilaahay wa nicma alwakiil marka ilaahay wuxuu noo sheegay fanqalabuu binicmatin min allahi wa fadl yacni waan dagaalkii beder nicmay waxay la soo gadeemeen nicmo ilaahay xaggiisa atiyo fadli lam yamsashum suu wax dhiba ma taabanin ilaahay qalabadii buu siiyey guushii buu siiyey
waxay la soo hoydeen yani guul iyo fadli iyo ziyaado wa marka mar alla markaad cabsato aayaddaas ha hilmaamin xasbunallahu wa ni'mal wakiil xasbunallahu wa ni'mal wakiil sidaa dhowe marxaban marka waxaa la rabaa qofka mu'minka markii uu aayadda maqlo ama xadiidka uu maqlo inuu ku camal falo oo weliba uu tajribo ka qaadaa la doono culimmadu hore waxay dhan jireen markii arrin saan oo kale sheegaasoo la sheego qad jarabnaahu waan imtixaamnayo yacni fa kaana lahu sidaa unbaan ku aragnay sidii aayada marka inaad imtixaantaan la doonaya waxaa inaad ku kalsoonaato camal falka diinta waxaa la rabaa inaad tiraahdo waxaan soo ballanqaad ilaahay maaha soo lama sheegin bal samee waman mukira bihi nin alla ninkii la khayaano oo dhagar iyo khayaano iyo xeelad loo sameeyana yaquulu waa inuu yidhaahda see u hilmaamaya laa yaquulu waynusani kayfa laa yaquulu sidee buunu u odhanaynin wa ufawidu amrii ila allah ina allaha basiirun bilcibaad haddii lagu khayaamo ama xeelad iyo makri lagu sameeyo iyo yani lagu khayaanayna aad aragto wa ufawidu amrii amarkayga waxaan u bandhigayaa ila allah iska dheh ina allaha basiirun bilcibaad ilaahay baa addoommaha arkayo ila wax maleegayo ninka wanaagga qalbigiisa uu ku jiro ilaahay baa arkaya moogtahay maamulka ilaahay maana soconayo kan addoon weeye yani makrigiisu waxba ma tarayo wallahu tacaala yaquul ilaahay wuxuu leeyahay fawaqaahu llahu sayi'aati maa makaruu fawaqaahu llah ilaahay baa ilaaliyo ka ilaaliyay sayi'aati maa makaru waxay makrayeen oo maleegayeen oo guntayeen xumaantii ilaahay baa ka ilaaliyay waman raqaba fii shay-in shay ninkii jeclaadana kayfa laa yaquulu sidee buuse u odhanaynin maa shaa allahu laa quwata ilaa billah maa shaa allah ilaahay wuxuu doono yakuunu kaana u ahaadaa laa quwata awood ma jirto ilaa billah ilaahay unbaa awood iska lawo wallahu tacaala yaquul facasaa rabbii an yu'tiyanii khayran min jannati min jannatik afartaa waa inuuse iloobin see u hilmaami karaa ayuu leeyahay shaq see u hilmaami karaa waxaan ku dhaqanno oon maalnaa ilaahay nasiiyey diinteenna inaan maalnaa la doonayo wax walboo kanzi ayo wax walboo khayraada diintay ku jirta marka waxaalla waxaa doontaba diinta u adeegso waad ka helaysaa mudabbir alkhalaaiqi ajmaciin